بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا جل كينا قام فرار في قلب سافيا وإذن سؤال وين يا صومالي وين وان إذن سلام عليكم ملغة جكتان مالي ونكس إيمان تبحو كساف سيهاي فيديو غان نلوشا ما دام أيتهاي مت دلنتيت أديغان نبها وقادن نلوشا دلنتيت واي صح وحوال بو هريرا كسعدان سيد نبها وقادن مرر كخارو حيا ونبا جرعد لكل بيسيت لكن قدهاج هاو أغلاني لباتوين كأذي كحانون جناي أما لبتا كحانون جنيسا قدهاج هاو أغلاني إنا تقريس نلوشا نسيديد بوحيار وكوون واسوما إن والبو إنت أدجوكتت بقول سنجار لو بقول جار هذا دون لكن وحير أيه نكون إسمع أنت تاري ما تم حدري مسوي أسوي جوتي ولن إن هاين وحير وأن قيم لهن وأن رون أو نرش دوني ذا مركي لو في ريتن آخر وحات ويروان لكن نرش هذا أنت أس أجوتي تحلو بهني إن فرح داد أديك أدرس أديك أتكشقيس وحن أرجنا مرة كخارتت فرح داد ده هاي هبل هدي آن هيلو وان فرح سنان لها هبلاي هدي آن هلا وان فرح سنان لها اي رادنا يا قف ايه هبي كديغا اي رادنا يا قف ايه فرحة سي مرك خار انت بدن مرك خار واوي لنسيهين وايو قف ان اديغا هين او فرحة سي او كسين كرم جر نفتا دا كلي جير اديغا ايه فرحة سين كرم نفتا دا ايه تا قف قاد رادنيس مرك خار داد كما اوغا وحي رادنا يا قف كلا لك وحا لنسن ايه تا اني راديان نفتو دي أي تا إني سو هلا أيجي نفتي عدنا نفتو دي عدنا مرك قف كاس أنت قف كل أدرى هذه نيس ترى هذه نفت هذا صار نفت هذا مرك أتهشت ما أباه نيس قف كل أنت إنه فرح دارك شخي ما ده هي قف كاس دي أن هلا ودول عدين لها قف تاس دي أن هلا وفرح سنان لها ما ده هي واحد أكت هاي فرح أوين جودها إن أديك أتك مسؤول كتهاي وأنا وح أخر حد بدل مرك أتقاعد مسؤولية نفت هذا فرح دي هذا نعطيك شخيص لكن مركي فرها فرحة نفطة تقولي بتقف كله مركو دون الحراء وكعريسينا مركو دون الأفراء وكفرح سينا وكفرح قلنا قصار وسما قف كاس مركو كل جو وفرح سنانة سا مركو كام قيني هاي وحواي مرك يعني لأنه حواي وقفور تاجا كجرتا سي أدونسيت كجرتا مدري ميس قفل هيس طيات حرمتي مركو كحرو مركات فرحة دال ضد كلا أتكو حرتي دو حوا حرمتي وحبها كحرين فرحة دال هذه سبحانه وتعالى إلهي كحر نفط هذا وحكلي أو فرحة قصين كر أي ذوا هاد بس إذا أدنالش هذا وأرك ذوا هدي أدرت إن تفرح سنات إدني وحياة وحجر شروط سمينيس أو نفط هذا مر والبيتا إني هبي أهات إسك إلال ضد كم حياتي نيجاتيف كه ضد كهريرها كجر قف قاعد لجوجيس مالين والب قف كنورش هذا كجراي مر والب ها قف هذيك عن دبات كو أقولين قف قاعد هذا الجوكت سواي صاحب قاعد الجوكت سواي محو أقول يا محو محو كأمن سيها ما يها مت هذيك كاف كتصية نوع عطاء هذيك وناجع مسوحة ومت هذيك نيجاتيف كان كلي أرك واحد وناكس أرك ضد كنوع عصبي أيهين ضليل ها كلي إيه قاعد أطاش وين وتو مثلا بخل كي وبخل مرك الله مرك هذا سديتا لنا وناكسن قفات وناكسن آياتها ما شاء الله تبارك الله بخلكي وبقول ملقارع وحيركو لي من الصعن كرتا لكن قف كان توشك وتوحو أركا يا لواتنك يوكلي سديتنك وناكسنا ما أركا سو قف كاس أوكل أنت نلشاد هكو لمن مربول بنا وحالة لجوغا أما نلشاد إيتها إنو كجرو قف كاذي كجعل مرك خار حلقيا قف أجعشا إنا ترفت إنا دلجوكت بيقرح بدنتا قف كأجعشا إنا دلجوكت لكن قف قد جعشها مركو نخذ قف أذي كلباتين عاي قف أذي كحنون جن عاي قف أذي جم حي هات هاسكو والآن هاركو وذين جعل كيس حم كسوك ده وحكم مهم سن قف أصي كجعل كإلى علينا عاي كشقينا عاي وح أذي جعشها وح كافر حسينا عاي إلى علينا عاي عرضا إلى علينا عاي إن تمروت وح والبوم حي تسمين عاي أذي قدرت كاس أيا كخرح بدل كان خيمة بدل إن وقت جا عند خات وقت جا هكذا من قف قفورتاك قف محيهات ما تقدر عندك وجراد لي أركع وحير قالت يرعى سمي سي ما تقدر وقو بومبوني نايا هدي أدلي هذا سديتن وناكسن ما أركع وحو أركع يا لواتن كي حما أو كلي أيو أسك أركع
kaasoo kale inta haku dhumin waqtigaada. Tan kale inta kuwa dadka xukumeeya, kuwaas iska ilaali, kuwaas aad isaga ilaali, noloshaada haday ku jiraan ka gaabso oo xukumeeya, xukuminaya saasaa tahay, kanaa tahay, kaas waaye, hebel kaas waaye, heblaay kaas waaye. Xan iyo xukumina isku wadaan, xukumintana mararka qaar waxay ilowsan yihiin ama way iska indhitiraan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ay xukuminta uu leeyahay, oo xukunka asaga keliya uu leeyahay, oo qofna uusan qof kaleeto uusan xukumi karin, oo adiga ma ogid qofkaas asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka dhexeeya, mana ku xukumin kartid, mana xaqna u maleyd inaad xukumisid. Saas waay, ama saas yahay mararka qaar mala ay dadku xukumayaan, male wax aan ahayn xaqiiqa, malahana dambi waa soo maa inaad dadku xukumid. Marka dadka noocaasoo kaleenta ah ay ka fogow maalin walba oo noloshaada wax adiga ku farxad geliya samee, maalin walba oo noloshaada wax adiga aad jeceshahay samee. Mararka qaar waxaan aragnaa ay gabdho inta guursadeen laka waxaas isla family ah marka seegood uu soo daha gafuurka taagaa ayagoo dhan maanta taleefanka ee wacaan laga qaban waa ayagoo dhan isciil kaambinaya, ninkii markuu joogan ay faraxsan tahay. Waay, maxaa farxadaad ugu xiraysaa ninkaa? Ku xirna ninkaa farxadaad aday kugu xiran tahay naftaad oo keliya adaa xaq u leh inaad adiga isxirtid, inaad adiga isfurtid. Maxaad qof kale u siinaysaa gudahaaga furahiisa? Waad wada noolaanaysaan, waa wada farxaysaa, laakiin macnihii maa qofkan hadduu imaan waay, qofkan hadduu kulsoo haddi waa inaad gafuurka taagaysid maaha, macni inaad maxay ahayd farxadaad aad ka tagaysid maa oo naftaada aad hiifaysid maaha. Kuwa saas yeelaya mararka qaar waxaa laga yaabaa in hooyooyinkooda ay meel dheer kala joogaan, waxaa laga yaabaa walaalahood inay kala fogiin, waxaa laga yaabaa waxa ay dhaleen carruurtooda inay kala fogiin. Soo xiriir aabahooda, walaalahood, yacni waalidka iyo walaalaha iyo waxaad dhashay markaad kala fogaataan. Soo qof nolosha ay isugu kiin keentay in dartiisa aad la murugootid wax qurux badan maaha, oo haddana ay tahay wax yar maxaa ila soo hadlibeysa, maxaa iga qaban weysa, waxyaaba oo daciifnimada muujinaya gudahaaga, daciifnimo waay waxaa soo kaleen soomaa ma qurux badan. Soo xiriiradii muqadaska, inkastoo xiriirka guurka uu yahay ama uu ka mid yahay xiriirada muqadaska, laakiin kan dhiigga ayaa kasii muhiimsan. Soo kaas ayaad awood u yeelatay inaad ka fogaatid qofka kane. Waay ood caroonaysaa, waay ood murugo u galaysaa oo jabi u galaysaa, mugdi ah maya nolosha, mugdi maaha. Dhinaca iftiinka wax ka raadi, hana u qaadan, dhab ha u qaadan, waayo noloshaada waxaa soo galaayo dad kale noocaha soo galaayo. Waxaas xunaa tahay guursanaysa haddii aad wiil tahay, waxaad guursanaysaa gabar haddii aad tahay, mararka qaar nin xun ayaa ku guursanayo. Soo waxaa soo galaayo dad kala duwan oo midaba kala nooce wata, saaxiibo cajiib ah soo galaayo noloshaada, kulligood waxaa waaye waxbaad ka faa'iidaysanaysaa. Ma ah macnihii inaad ku xiraysid qof walba oo noloshaada soo gala farxadaad, haddee soo furiyi farxadeed ayaan ku dhiibayaa, maya adaa ka mas-uule gudahaas, adaa farxadaada xaq u leh inaad ka shaqeysid. Soo waana faraxsanaan kartaa marka aad raadinaysa qof kale, aad farxad ka raadinaysa meel qaldan ayaad ka raadinaysaa. Waayo qofka kaa maqan soo hel, qofkaas haddii aad heshid qof kale ma u baahanayso. Maanta ma dhihays aniga hebel ma ila soo hadin, ma faraxsanaanay, heblaayo ma iga qabanin taleefanka, ma faraxsanaanay, ma dhihaysid maanta. Waayo waxaad tahay qofkii aad rabtay waa haysataa, qofkii aad raadinaysa waa haysataa, qofkii xaq u lahaa inuu maxay ahatay kaa faraxsiiyo oo maasha allah tabaaraka allah. Markaad fiirisid muraayad aad dhihays alxamdulilah, ilaahay kaamil oo iga dhigay, maasha allah tabaaraka allah, qofkaas waa haysataa, waa inaad ku faraxsanaasid. Maaha macnaheena nolosha in aan la murugooneynin oo waxyaabaha oo naturaalka waa maho, dabeecadda nolosha ay ka mid tahay in la murugoodo, in la caroodo, in qofka bini-aadanka dareemada annaga naga soo baxaayo oo inaan awood u laheyn inaan xakameyno ayay ka mid yihiin. Maaha macnihii inaad maanta oo dhan aad faraxsanaanaysid haddii mararka qaar dhibaatooyin ay kula soo wajahaan dareen bini-aadan aad leedahay. Soo dareenka waa wuu bedelmaaya, soo marba marxaladii aad ku sugan tahay ayaad la noolaanaysaa. Laakiin macnihii ma aha in farxadaada furaheed aad qof u dhiibto oo adoo dhibaato aanay ku haysan, adoo mashaakil kale aanu ku haysan, oo probleem kale aanu jirin, oo qofkan uu xaq u yeelanayo inuu adiga marna kaa caraysiiyo marna kaa farxadsiiyo, maya ha ogolaan qofna inuu qaato furahaas adiga aad xaq u leedahay keliya inaad haysatid. Qofna ha siinin, marka hore qofna ha ku aaminin, naftaada adaa xaq u leh inay faraxsanaato. Waana xaq ay kugu leedahay qof walba oo bini aadan, naftaada xaq ay kugu leedahay waa inaad farxadeed aad ka shaqeysid. Soo haddii aadan ka shaqeyn qofna farxadeed ma ka shaqeynayso. Soo galaayo ku negative.
kuwaas waa kuwa indad ka fogaata ee taa saaxiibaa soo galaayo, derisaa soo galaayo, dad cajiibaha maalin walba aa arkaynaa maasha allah tabaaraka allah. Waa loo baahan yahay dadka inaad baratito maalin walba inaad arkaysid maahan wax beenki ah. Mararka qaar waxaad arkaysaa guduud ayaad arkaysaa oo ku kicinaayo, mararka qaar waxaad arkaysaa cadaan oo nabad ku dareensiinaya ayaad arkaysaa, mararka qaar waxaad arkaysaa cagaar oo isku dheelitir iyo maxay aad ku siinaayo ee dabiicaddii ku tusinaya ayaad arkaysaa oo qurux badan. Waxaad arkaysaa buluug khafiifa sidii samadii oo kaleenta oo ku dareensiinaya maanta maasha allah tabaarakallah. Jabiga inuu yahay jabi aad u qurux badan oo aad u degan inuu yahay. Marka maalin walbo siday tahay nolosha in loo qaato waa soo maa, maalintii madow uu imaadana inaad ogolaatid waa soo maa, mugdigin inaad qaadatid, iftiinkiin inaad qaadatid waa tan. Aniga maalin walba aan ka digaayo waxaa qofna inaadan farxada furahaaga naftaada farxadeeda aadan qofna furhiisiin, aan dhihin hoo adiga farxadeeda kugu xiran tahay maya, qofna farxadaada kuma xirna, farxadaada adiga ayay kugu xiran tahay. Dhibaatooyina imaan karo, wax walba imaan karo waa la ogyahay, laakiin adoo dhib adduun aanu ku heenin inaad adig dhib isgelisid waa kuu doqonnimo, doqonnimadana wax wanaagsan waa. Waxaa kuu rajeynayaa maalin walba noloshaada inaad faraxsanaadid, waana xaq ee naftaada kugu leedahay maalin walbo inaad ahaad qof faraxsan. Iska daa maalin, saacad, daqiiqad inaad ku xisaabtid daqiiqdaan. Aniga waxaan la qaadanayaa wax qofka aniga aanu arkaayo inaanu problem igu fureynin, qofka aniga aanu arkaayo inuu ijecel yahay ilaalinaayo aan idhaawaceyn keliya ayaan la qaadanayaa. Kuwa maxay aheetee munaafiqiinta ah intaan awoodin waa ka fogaanaa inaad tiraahdid. Kuwa maxay aheetee dhaliisha badan ee maanta oo dhan dhaliil wax toosinaa jirto aan ahayn, laakiin dhaliisha rab inay igu ceebeeyaan, ii raadinaya inay itusiyaan inaan aniga waxba ahayn, oo maalin walba markay arkaan jecel inay arkaa qaataan toosh meeshii dhibicda yariista ee madow ee warqadda ku taal inay iga tusiyaan, amba bogeyga ku taal ay rabaan inay iga tusiyaan. Kuwaasoo kaleenta gadaal isaga riixi, geestas iska geey, la soco kuwa wanaagsan. Ilaahay wuxuu jecel yahay wax wanaagsan, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan mooye. Marka adiga isku day inaad wanaagsanaatid intii awooddaada, markaad wanaagsanaatidna waad helaysaa xaqiiq. Kuwa wanaagsan noloshaada way soo galayaan, kuwa aan ku anficeynin ee aan wanaagsaneyn ee munaafiqnimada kugula socdana ilaahay subxaana watacaala isaga keenaya sabab. Xataa adoo noloshaada ka bixin dad, waxaa jira qalbiyo wanaagsan aan ka bixin karin dadka xunxun noloshooda, ilaahay subxaana watacaala isaga keenaya sabab, isaga kaa saaraya noloshaada. Hana la yaabin haddii aad aragtid qof saaxiib ama jeceel amba wax idinkala dhexeeyey oo maxay tartiib iska xaluushay oo baxay, hala yaabin sabab iyo siraa meesha ku jirto adiga ma ogid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in oo gadaashaada munaafaqnimo ka wadayaa, laga yaabaa adiga ma ogid, ilaahay subxaana watacaala isaga qalbiyada. Markaad ilaahay ku xirnaatidna kuwa xunxun isagaa noloshaada ka saaraaya. Markaad noqotid arday wanaagsan ood wax baratid, kuwa xunxun ayaga iska baxaya. Soo ma isla jaanqaadi kartaa qof wax bartay aad noqoto? Soo ma wax walba way kuu kala cad yihiin oo ma lagu qiyaameyn karo, mana lagu siiri karo. Waa rajeynayaa fiidiyoga maanta inuu aad ku anfacay, daawada aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad arkaysid fiidiyoga, nagu soo biir kanaalkeena. Haddii aad kusoo biirtidna ha ilowo inaad tiraahdo like and share, oo aad la wadaagtid asxaabtaada wixii tala iyo tusaale aad hoos igu reebtid asxaabteeda qaaliyiinta ah ee mar walba dhiirigelinta ii soo qora iyo commentyada quruxda badan oo maasha allah tabaarakala aan aad ugu farxo marka aan maqlo ama aan arko comment qurux badan. Waayo wixii aad sameynaysay natiijadiisa marka aad aragtid aad ayay kuu farxad gelinaysaa maasha allah tabaarakala. Waan idinkaga mahadcelinaya, waayo qofka aan allah aan dadka u mahadcelin subxaana watacaala allah ilaahayna uma mahadcelinaya. Waa idin mahadcelinayaa mar walba sidaas aan ku wada socono, isla socod wanaagsan. Dhiirigelintiina iyo ra'yigiina mar walba iyo waxa aad qabtaan tala iyo tusaale ah ood u baahantihiin, ama ay tahay aad kusoo biirinaysaan kanaalka, ama ay tahay waxaas aan rabna, amba waxaas aan saas ah, mar walba waxay ka muhiimsan tahay like-ta iyo fiirsashada aad fiirsanaysaan ay ka muhiimsan tahay. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.